wasiirka hore ee wasaaradda ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee xukuumadii hore madaxweyne Siilaan iyo Cabdirasaaq Waaberi Roble oo maalintii shalay shil gaari ku galay deegaanka Jir ee ka tirsan gobolka Salal. Gaarigan ayaa waxaa saarnaa wasiirka iyo sidoo kale darawalkii gaariga waday. Shilkan gaari kadib ayaa waxa wasiirka loo soo qaaday magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo xaaladiisa caafimaad hadda lagu la tacaalayo. Haddaba maran saaka ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buurama, wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waaberi Roble ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida uu shilka u dhacay. Waxaanu gobolka Salal baan mitqana u yar socdaalay si aan u soo eegno bal xaaladda dadku ay ku jiraan, iyadoo aanaan ku noqonin sidii doorashadu ay ku dhacday, inaan bal dadka xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo indhaindhayno. Dabadeedna baabuur gaadhigaan wadannay markii aanu jidhi dhaafnay, laagta moroxdana aanu gaadhin meel howlaha xargigan la yidhaah, ayaa dee qadarkii rab nagu helay. Halkaas buu ku dhacay, ku rogmaday. Subax 7:00 subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay. Waxaan u malaynayaa gurbadkii horreeyay wax noogu yimiday Buurama 4:00 galabnimo. Waxaa ka dhacay xagaa siifada, waxaanu ku badbaadnay gaadhigu oo biyo badani noogu jireen. Xalla waxtada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin. Waxaa nooga soo horreeyay nin daryeelaha oo 3:00 galabnimo noo yimiday oo jir ka soo lugeeyey, ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay. Alxamdulillaah, waa dhaawacaygu still weli ma kala cadda oo baaritaankii baan hadda yaa lagu jiraa. Laakiin ta ka daran waxa weeye, yacnii dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan, oo haddii wadooyin xumada meesha ka jirta xilligii xagaagiina ay tahay, oo habeenkii baabuurtu ay marayaan, haddii gaari agtidan ku helo oo maatidaa la socota, waxay ila tahay in duruufta kale, dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla ee dadkaasi ay ku li'aan doonaan. Geesta kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax laga qabto dhibaatada ka jirta waddadaasi. Kulli waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi daiman naxariis leh inay mataqaana ay ku soo eegto meesha, lana hawlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood mooddo inay geedaha iska hurdaan geedaha hoostooda. Waxaanu u malaynayaa qolo laba gaari oo safety children u shaqeeya waxay joogeen baa laygu yidhi wadajir meesha la yidhaha, way iska hurdeen. Waa loo sheegay shilinu halkaa ka dhacay. Mid yidhaa gaadhigayga kululaanaya, iyo mid yidhaahdo shidaalan ku dhaqaaqaba ma haysto. Taasina wixii ay u joogeen way ka baxsan tahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasiiba wasaaradda caafimaadku inay arrintaasi indha dheer u yeelato. Annaguna insha Allah waanu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad na siiyo. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Caalamiga BC24 TV, magaalada Buurama.